wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Rabi Cabdi Maxamed ayaa maanta xilka u kala wareejiyay gudoomiyaha cusub ee ururka gaadiidka xamuulka qaada ee Soomaaliland ee Tawfiiq Cumar Ismaaciil Cali iyo gudoomiyihii hore ayaa la ismeeriyay xil wareejintan oo ka dhacday magaalada Berbero ee ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil maareeyaha dekedaha Soomaaliland ganacsato iyo marti sharaf kale ayaa goornimba waxa ka hadlay mas-uuliyiintan muddo waxaa jirtay hawl doorasho oo ay gacanta ku haynay doorashadaas oo noqotay doorasho taariikhi ah doorashadii ugu quruxda badnayd siday dee ka markhaati kaceen dhammaan gaadiidleydu muddadii ay jirtay iskaashatadu qolada cusubna waxaan leeyahay insha allah waa la idiin hanweeyahay rajo ayaa laydinka qabaa iskaashatadan kolley fursado iyo waxay haystaa fursado aanay haysan wadamada geesku marka hore waxaan doonayaa inaan sagootiyo guddidii hore waan leeyahay ilaahay meelsan haybingeeyo oo kale gudiga cusubna waan soo dhaweynayaa waxaan leeyahay idinkuna soo dhawaada ilaahay idinka dhigo kuwa waxa weeyaan gaadiidleyda u adeega qaranka iyo horumarkiisana la jaanqaada muddada saddex bilood ah ee aanu joognay iskaashatada waxa weeye sidii shaqadu ahayd u banaan ugu sii wadnay wax badanoo loo qabsado uma jireen hadal badan meesha ka yaallo kolley waa la baarigayaa gudoomiyaha cusub cumar iyo maamulkiisaba waan baarigaynaa kolley baarig waxaan u taagan nun kaliya ta soo dhaweyn waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha dekedaha Soomaaliland bara saaxiibka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kale kuwaas oo soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee ururka gaadiidka xamuulka qaaday ee Soomaaliland loo doortay Cumar Ismaaciil Cali waxaana u jeediyeen talooyin kala duwan gaadiidleyda waxaan kula dardaarmayaa runtii guddida cusub iyo guddidii horeba inay wada shaqeeyaan waa run ayaan leh marka madaxda hore la bedelo waxba laga sheegaa waxaa la yidhi meesha wanaag laga rabo xumaanba lama keeno odayaasha gaadiidleyda waxaan ku dardaarayaa maamulka cusubba runtii isbeddel weyn baa ka dhacay dekedda waynu la wada soconaa waxaan rajeynaynaa inaynu waraabino dalka Itoobiya oo tiradoodii aynu wada ognahay taa macnaheedu waxa weeye haddii aan la isla jaan qaadin wax walba u istaagaya waxaan leenahay qoladii hore waa usii ducaynaynaa wixii ay qabseenna waa uga mahadnaqaynaa qolada cusubna iyana waa soo dhaweynaynaa waxaan ka rajaynaynaa inay hawsha ballaaran ee u taalla oo markaa adeegto gudoomiyaha hadda la doortay mastar cumar anay ku cusbayn hawsha ballaaran ee u taalla ee gaadiidleyda in insha allah ilaahay u fududayn doono si wanaagsanna ugu gudan doono wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Rabi Cabdi Maxamed oo labadan mas-uul xilka u kala wareejiyay ayaa yidhi marka hore waxaan u mahadnaqayaa madaxda gobolka oo si runtii si wanaagsan uga soo shaqeeyay inay qabsoonto doorashadan iskaashatada Tawfiiq iyo guddigii aanu kasoo magacownay wasaaradda ee ugu horreeya agaasimaha guud ee wasaaradda agaasimaha waaxda gaadiidka agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo shaqaalihii kale la socday waxaan runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shaqadii quruxda badnayd ee nadiifta ahayd ee hufnayd ee dacadda ahayd ee qabteen ee suurtagelisay maanta inay xil wareejintani dhacdo intaa kadib waxaan u ducaynaynaa qoladii guddigii hore la bedelay waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin shaqadii aad soo qabateen iyo meeshii aad soo gaarsiiseen iskaashatada aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin qolada cusub iyaga waa la dardaarmaynaa waana soo dhaweynaynaa dardaarankaasi waxa weeye hawshaa laydiin doortay maa hawshan laydiin igmaday ma waa laydiin doortay iskaashatada ergooyinkii ka socday iskaashatada idin doortay waxaa la doonayaa siday idin doorteen inaad shaqada idinkuna aad uga soo baxdaan ugu dambeyntii waxa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ururka gaadiidleyda Soomaaliland ayaa la ismeeriyay gudoomiyaha cusub ee imika loo doortay Cumar Ismaaciil Cali waxaanu gudoomiyaha cusub ee iskaashatada Soomaaliland u mahadceliyay qaybaha kala duwan ee wada shaqeynta leeyihiin waxaan kaaga maragahay doorashadii maanta inuu talo dhacday ilaahay doorasho xor ah oo xalaal ah waxaan ku soo dhaweynaynaa maanta xalwadeejinta qaaliga ah ee aanu la kala wareegayno anaga iyo gudoomiyihii maasilowasaa doortay oo cumar Ismaaciil Cali sababta daraaddeed waxa loo baahan yahay in maanta halka ay taagan tahay
سلام الله قاضي الله كم مصدحات كم هذا ما له علم يا وزير كم وزارة الجديد كم ربنا تجدد كم مصدر قاب عبد محمد هو تورشنا هذه أنا كنت قايو هم في لغة بعنا إيوه مسؤولين في لغة بعنا كم زمان مسؤولين في لغة بعنا لغة بعنا تاني وان كم هذا علم مرات كم حلم هذا علمية مصلحات كم حلم هذا علمية إن بدنيا كم الصاحب مصطلح على عصر مشاهد على عصر أو أولي وغيار إلى مشاهدون الحج على وضع كايسو وهذه أريتها وتحدري ما هذا فرح تلفزيون كعالمي كل سنة في مجلة بربرة أبك ده بلاس ولوجو سمية هبكي وجو عصر سنة وعد هاد ده الملك وده هلي كرتا لما أنا دقيت ده بشيل جروب أديكو استعماله يا أبليكيشن كده بلاس وأديكي ده راد لوجو سوكردي كوبيحي كويبس كوكايتسو ده بلاس هبك وجو عصر سنة إياك كم عمولان كرتو لعقت هذا إنترنت بلاس وأديك أي معاميشو كهلي كران إنترنت فايبر وحواري سوية هلا بعتن ميجا بايتس بير سكن أين لا سعودان رصيف رأي كجيران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة